guddida uu diyaar garowga iyo koortaga xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19 ayaa deeq iskugu jira qalab caafimaad iyo lacag caddaana kala wareegay shirkadda ganacsiga ee Dahabshiil Group. Deeqdaasoo dhammayd $600,000 oo qalabyo caafimaada oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus iyo $200,000 oo loogu talagalay in deeq raashina lagu gaadhsiiyo dadka reer Soomaaliland ee uu saameeyey xanuunka COVID-19. Sidii shirkadda looga bartay, waxaa sharaf noo ah inaannu kaga qayb qaadanno bulshada iyada xaaladahan soo kordhay ee COVID-19 uu soo kordhiyey. Shirkad ahaan waxaan u qorsheynay $600,000 qalab noqonaya. Wasiirka caafimaadkan u dhaafi doonaa tafaasiishiisa, laakiin isugu jira qalab aad u muhiim ah oo ah kuwa oxygen-ta sameeya, mishiinada wax lagu baadho, iyo kuwa naqaska ka soo saara dadkaba. Waxaa kaloo ku jira 3 gaari oo ambalaasa oo qalabkoodu u dhan yahay. Waxaa intaa dheer 200,000 oo u dhigma 4,000 oo qoys iyadana oo dadka maaragtay lagu caawinayo ama raashin loo siiyo ama dawooyin loo siiyo ama kaasha loo siiyaba. Guud ahaan shirkaddu intaasaan ugu talagalay sidii caadada ahayd ee shirkadda looga bartay, mana noqon doonto tii ugu dambeysay sidii caadada u ahayd. Markastoo duruufaha ay yimaadaan kuwan oo kale, Ilaahay inagoo tala saaranayna oo ka baryayna inuu Ilaahay inaga hayo xanuunkan dadkeenna iyo dadkeena iyo muslimiinta guud ahaanba uu garab mariyo. Haddana insha allah waxaan rajayn doonaa qalabka shirkaddu ku deeqday ee isugu jira mashiinada oo aan u aragnay muddana ka fakeraynay muhiimadda ay leeyihiin aan u doornay oo aan dhaqso waddanka usoo gaari doono waqti dhow inaan ku caawino hay-adda guddidan uu madaxda u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, kuwaasaan rajaynayno inay dee meelihii ku habboonaa iyo gobolada say u kala habboon yihiin iyagaa og aan u dhaafi doono. Laakiin intaasaanu shirkad ahaan u qoondaynay, waxaana rajaynaynaa Ilaahayna ka baryayna xanuunka inuu naga dulqaado, dadkeenna iyo dadkana Ilaahay ka nabadgeliyo, guud ahaanna waddanka waxaan rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa maamulka shirkadda Dahabshiil oo halkan maanta aanu kala wareegayno qalab caafimaad oo run ahaantii aad iyo aad lagama maarmaan ugu ah ka hortagga iyo daweynta iyo wax ka qabashada xanuunkan adduunkuna aafeeyey. Innagana aad dareemaysaan inuu hadda uu soo kordhayo saameyntiisu. Aad iyo aad buu maadsan yihiin qalab lagama maarmaan u ahaa inaynu hawsha wax kaga qabanno. Oo ugu horeeyo mashiinkii lagu baadhayay xanuunka oo PCR ah oo ay la socdaan dhammaan agabkiisii kale ee u baahnaa ayaa ka mid ah waxa hadda ay shirkaddu ay noo sheegtay inay noo diyaarisay. Mashiinkaasi waxa uu inaga kaabi doonaa ama inaga caawin doonaa inaynu si dhaqsaa u ogaano cidda xanuunka qabta iyo ciddaan qabin, cidda lagu shakisan yahay, taasoo keeni karta in caabuqu inuu sii faafo wax ka taraysa. Run ahaantii shirkad ahaan waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay khayradin siiyo, waa wax dadkeenna iyo dalkeenna lagu badbaadinayo. Waxa kaloo ku jira qofku markau xanuunkani ku dhaco wuxuu u baahdaa in oxygen lagu xidho ama laga caawiyo neefsiga. Waxa kale oo shirkaddu ay keenaysaa 2 mashiin oo waaweyn oo kuwa dhaliya oxygen-ta, oo aaminsanahay inay imiga ma ahay weligeedba ay noqon doonaan muxuu ahaa waxtar weyn oo dadku baahida loo qabo oxygen-ta. Xanuunkan ma aha xanuun walba, qalliin kastoo la sameynayo qofku wuu baahan yahay oxygen lagu xidho, kaasina baahi weyn baa taalay. In badanna waxa dhici kartaba in hadal amaba dee run ha noqoto ama run ha noqon inuu kasoo bixi jiray, taana baahi weyn bay daboolayaan. Waa 2 warshadoodan aaminsanahay inay dalka oo dhanba ay ka haqabdiri doonaan baahida uu qabo in la helo oxygen joogta oo aan kala goyn. Taasina waxaan leenahay waa tallaabo aad iyo aad weyn. Waxaa kaloo ku jira qalabkii qofka neefta ka soo saarayay oo isna ventilatoradii ah oo 3 xabo ah, oo sida uu sheegay Doktor Bashiir uu leeyahay waa kuwii waaweynaa ee dhowr qof lagu xidhi karayay. Kuwaasina waa qalab muhiim oo aaminsanahay in nafaha qaarkood ee Ilaahay baa haya wadka laakiin lagu badbaadin karo. Xilligana waxaa dareemaysaan in haldoorkeenna dad ka midihi ay xanuunkan u dhinteen. De xanuunka hadduu faafana cidna dhaafi maayo, marka taasina qayb ka noqon doonta badbaadada dadka la badbaadinayo. Waxa kaloo ku jira sidoo kale 3 oxygen concentrator oo ah kuwa iyaguna oxygen-ta dhaliya ee gacanta lagu qaado ee bukaanada lagu xidho. Kuwaasina waxa weyn waxtar weyn oo kale. Intaa waxaa ka muhiimsan
صدح أمبلانس وأنا مسنا هنا كغيب قادم دونان إن بكان كلاجوك قادو قفل قشك سيه ميله هلاو تلاقي لجوك جيو يين جرجر رخصة لجوك سمية نمان دتك حنون سنة أنا هنا حنون كان لكن دي حنون هذا كلبة كده عن إسكو أورينتا وحنون لنا هاي ووحتر لجب بارن دقي ولقرات الشدوة سعر دعافيماتك ماشي سينا فدية وحنون هاي إلى هاي هقدر ميسانك حسناتك وأنا دارين كيل لجر ربي يوحتر كيل لجب برتاي وحل جدي بدي وحنا ميسنا هي وقع عندي كوبات إلى هاي حنون كان نقصي أتكيو لكن ديار بوي هنسين وشجعنا إنه مر والبا هل كم مرة أنا لا صعدان وحكي قوة كيس سنة قريب كان غضان هل كم واحد وقف هذه السنة يا حنونكو واحد مودائن وإما كتير تصير بضان إيشو دتكي وينان وقارية وحنكو تلعب بحل هين إن دم ما دتكي وين أوه أما هن غضان هل دور كده الك أو أما سياسي هن غضو أما قيان هن غضو أما جن عسده هن غضو أما شيخ هن غضي دتكي أنت حد الجارة لموتيو أو جريها يفديان أو أنت معقولة أي كيف غضان بتحجلك صوت حنون كان واحد ده اللي يسخر عالميا إنه سامين تقول بدون كل يهيد تكدأ لها ولا بهدي أو راعا حنون نكره تحسن كنت لنا هنا عدة وجين سنة ودلني يرضى يبدأ يرتدي يرتدي يرتنا والد كوده أي الحكي على ويا شخص ده والد كوده وسو كوريي إم جو بهين أو كوريان كوري هاي لو شوكان أي كيل عليان إن لو قالوا أي كيل عليان سلح سعدك أنا كوانيان أنت سوشيال ميديا هلق مشغول سوي فيسبوك محله وقري إن والد كوده أما ماسك هو طلان أما هو كيانه إن والد كان ماسك الله جود ده لأن إحنا نادان نضافة دعمها يبقى ورقبك سجود بحنوك حقتي سنة لقرص على وسائر الدعاء بعد ما سنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله ليال نضش نقول حبضين وتشوجنه رنتي لقى قدومي داق ذاك كل دون عافمد عافماد يمد دقالة ولا وحين رنتي لأن هسي رسول خير صلى الله عليه وسلم هدي قفدين سمي إحسان يوناك هلو دعيو وهلا أبل جود أبل جود كقوم يمسنا وحولنا وجزاك الله خيره لكن حولنا إن هاي شركة دهبشي الجروب يوم مدح ديدة يوم مسؤولين تا رونتي أسر رئيسة أو يوم محمد سعيد وهو هاي يدمام بشغالها كهوا قا الله بركة يو إلى يدمن بهذا داف مالك عيش يعني ما ملك سوب حين وهو الرئيس محمد سعيدنا وحولنا إلى هاي وهك خير بدنا هو بدل inta u hadhayna ilaahay ha u barkeeyo wuxuu baxsan ilaahay subhanahu wa ta'ala halka uu tala galay oo wanaagsan ilaahay ha u galiyo mid aakhira anfacda allah ka yeelo waxaan leenahay ilaahay subhanahu wa ta'ala xanuunka hanaga dul qaado sadaqada uu bixiyay barkadeeda ilaahay subhanahu wa ta'ala isagana ka dhowray shirkadiisa umada muslimiinta Soomaaliyeed muslimiinta oo dhan ilaahay subhanahu wa ta'ala saawintaas iyo fadligeeda ilaahay u gaarsiin karaa ilaahay hanaga dhowro xanuunka hanaga dhowro waxaan leenahay umada Soomaaliland sida walaalkeen daabshiil group ay ugu deeqeen deeqda qiimaha badan ee wanaagsan ee runtii madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadku faafayeen waxaan leenahay ku dayda hada hor u bixiseen ku celiya ilaahay baa inoo haya ilaahay subhanahu wa ta'ala gacantina ku soo bedeya oo bedelaya wax badan wax baxsataan ilaahay subhanahu wa ta'ala wuu soo bedeya sidoo rasuulka quraan sidoo ilaahay quraanka ku sheegay subhanahu wa ta'ala wa ma anfaqtum min shay'in fa yukhlifu wax allah wax baxsataan ee sadaqa ilaahay way idin bedelaya taas waa yaqiinta aan u baahanahay inaan ogaano shirkadan caadi waxa uu ahayd inaha ay in ka badanba 800 oo leeg ana goobta ugu ahaa iyo ku bixiyay abaarihi waxaan umay noqonay way si faa'iide ilaahay uu si barakeeyo oo suldaan axmed iyo waan ahayn gudidi hore ee abaaraha madaxweynuhu xukunka maamul jiray ama noo hoggaaminayay ilaahay subxanahu taa uu si barakeeyo iyaguna og yihiin markaatay ka yihiin in intii shalay ay ahaayeen in ka badan inay maanta hayaan insha Allah baritaan oo isii hayn doonaan dadkii anfaca ummadooda noqon doonaan marka bulshooyinka waxaan sheegayna war ilaahay qolada uu ku barakeeyay idinkana uu idin barakeyn doonaa hadaad arkaysaan ama doonaysaan aragtana waa taa khayr ku balaadhay ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu baxsada oo sadaqad la soo bixiya oo dadkiina dhowro ilaaliya ugu dambeyna inta leeg baan leenahay dad iyo isbanbaaniya shariicadeena saasay na faraysa diinteena saasay na faraysa isbanbaaniya weyna leedahay talooyinka qaatay leeyihiin wali amriga madaxdeediin ah ee idin dhaartay ee hawshana arkaya xanuunka intu leegyahay ka dhaga adeegana ee dhakhaatiirta iyo dawladda u dhagan ugulaada oo xanuunkan waxa lagu qaaday isku dhawaanshaha waxa lagu qaaday waana safmar cidii tamar daran buu leenayaa iyo cid laha u qadaro laakiin waxa loo baahan dadka waaweyn sida madaxweynuhu sheegay iyo wasiirkuba dadka waaweyn hala ilaaliyo dadka waaweyn hayso ilaaliyaan carruurtuna yaana meelaha yaana u bixbixin oo meel laga soo qaaday inay tagin ayaa loo jeedaa
marka la tukanayo seen hore u sheegney de waxa weeyaan in la kala dheeraado afkana la xidho oo maaskan iyo umaamadu xil lagu xirka lagu xiro de alaayahay intaa uu naga badbaadin doona taasna ducada aan uga jeedna ilaashaan in Ilaahay subxaanahu naga ilaaliyo ugu dambeyntii waxaan leenahay Ilaahay haynaga dul qaado raxmaadkiisa Allah inuu furo Ilaahay subxaanahu caafimaad haynaga wada wixii bukana Allah shaafiyo wixii dhinteena Allah u naxariisto inta noolna Allah ka badbaadiyo Ilaahay raxmaan raxiim alxamdulillah وصلاته وسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم مدن يال marka hore shirkada dafil group iyo madaxda qaranka baa markaa salaamu alaykum warahmatullahi wabarakaat salaan kadib ilaahay baa mahadle maanta noo caafimaad qabnaa kan suu keenay mahadda labaadna waxaan maanta u celinayna ama aadi aad ugu mahadnaqayna shirkada dafil group oo deeqdi waad waad luxdan maanta na soo gaarsiisay runtii oo tii looga bartay runtii iyadoo isku jirta iyadoo qalab ah iyadoo cash isku jirta waxaan ka gudoonay qalabka u faafayay wasiirka caafimaadku oo dhan $600,000 iyo $200,000 oo cash ah oo iyadoo isku dhan markaa wadarta guud isku dhantay $800,000 ayaan ka gudoonay haddaan nahay guddigii sare ee qaranka ee maaraynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 sidaad la socotaan mar walba waxay noo dhaqan ahayd in xukuumad ahaan iyo ganacsat ahaan iyo shacab ahaan ubad reer Soomaaliyeed mar kastoo dhibaato weyn timaado inaan iska kaashan jirnay ana xoogeena iyo maskaxdeena iyo muruqeena aan miday jirnay maantana hawshan ay tahay aafo caalami ah runtii oo xanuun saf mara oo la socotaan imika toddobaadka u dambeeyay si dadkii u soo daadanayo ama dhimashadiisu soo badanayso taana waxaan kaga hortagi karnaa Ilaahay inuu tala saarno waa talada koowaad oo dad muslimaan nahay tan labaadna waa inaan xoogeena iyo taladeena aan midayno iyo maskaxdeena iyo taladeena midayno kolkaan maskaxdeena iyo muruqeena maalkeena midayno waxaan ka hortagi karnaa wacyi badan inuu isgaarsiino dhaqaalaha maanta aynu u baahanahay waxaan waa laba arrimood mid waa qalabkii dadka lagu daweynayay arrinta labaad ee ka xoog badan wax walba waxa weeyaan saameynta dhaqaale oo ku reebay saad la socotaan adduunyadii gaar ahaan inagoo wadan yar oo maanta dhaqaale baa haysana saddexda bilood ee maanta wax walba la kala joojiyay oo la yiri bal isku ururada la kala joojiyo si aan saameynta u farabadanin waxa dhacay runtii dhaqaale burbur xooga dadkii aad iyo aad bay u saameysay yoomiyaha iyo maalinlaha noloshood ku xidhnayd lacagtaasi lagu deeqayana waxaa lagu quudin doonaa insha allah dadkeena tabaaleysan oo weliba gaar ahaan u badan magaalooyinka waaweyn xanuunku wuxuu saameeyey waa iskuulladii brivatekii malcaamadihii muruqmaalkii dadkii yoomiyaha ama bisha dee noloshood inta ku beyskaraysnayd oon kayd hore lahayn markay laba bilood maanta fadhiyeen runtii bakhti oo xalaala ilaahayna waxaan ka rajeynaya waxaan maanta wada wadnaa runtii wax badan wax kama taraya dee wax isleen hawn intii taalkeenna baynu haddaan xukuumaddiina hayaa dee shacbigiina iyo ganacsadeena hayaa waxaan isku tegaynaa inaan balaayno intii horreysa aynu gaarsiino magaalooyinka waaweyn 12 magaalo waaweyn aan gaarsiino 4,000 qoys inaan gaarsiino inta ku xigtana haddana aan ilaa 20,000 qoys oo kalena taargetkeena 6,000 qoys inkastoo 6,000 qoys waxba kaga dhacayn dalka haddana waxaan ku sugaynaa rajada Ilaahay lagama quusto in asxaabteena kale iyo ganacsatee isku noqota iyo dowladda isku noqota iyo qudhida jeebkeeda ku noqotaba mar haddii xanuunkii waqti qaadanayo inaan kolay la wada doono wixii kolba la taa kulayn loo sameyn karo dadka maartay u saameeyay ee dakhliga ka xiray marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Dafshiil Group oo maanta halkan u soo joogsanay inaan ka gudoono deeqda dhan $800,000 isku jirta mid kaasha iyo mid agab aad iyo aad muhiim ah oo loo baahnaa oo qaybo ka mid ah aynu ku jirin agabadii faraha badnaa ee hay'adaha kala goongoonidii ayna soo gaarsiiyeen runtii aad iyo aad baan u mahadnaqnaa markasaba.